kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijka Nageey oo ah barnaamij wacyigelineed oo aanu kaga hadlayno arrimaha la xidhiidha kor u qaadidda aqoonta bulshada ee u adkaysiga masiibooyinka soo noqnoqda iyo yaraynta dhibaatooyinka ka dhasha xilliyada adag. Nageey waxa uu si gaar ah uga hadlayaa bulshooyinka ku nool deegaanada Soomaaliland sida ay u heli lahaayeen wacyigelinno iyo warbixinno la xidhiidha arrimaha kor u qaadidda wax soo saarka beeraha, xoolo dhaqashada, ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ee soo noqnoqda. dhegeysti barnaamijka Nageey oo ah taxane todobaadle ah waxa uu ka koobnaan doonaa shan qaybood. Qayb kasta oo ka mid a taxanaha barnaamijku waxay ka hadli doontaa mowduuc gaara oo ku saabsan sidii bulshada ay u noqon lahayd bulsho u diyaarsan yareynta saamaynta masiibooyinka dabiiciga. Isla inta barnaamijku uu socdo waxaad ku maqli doontaan qayb xiise badan oo ah riwaayad mala awaala, taasi oo ka hadli doonta isla mowduuca. todobaadkan barnaamijkeenna waxaanu kaga hadli doonnaa u diyaargarowga iyo yaraynta dhibaatooyinka ay keenaan masiibooyinka soo noqnoqda, gaar ahaana abaaraha. barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah maxamed cabdi qalinle iyo anigoo ah warda axmed rooble. ku soo dhawaada barnaamijka Nageey ee todobaadkan. dhegeystayaal, inta aynanu gudagelin barnaamijkeenna bal aynu ka hadalno waa maxay isbeddelka cimiladu iyo saamaynta uu ku leeyahay wax soo saarka beeraha, waxaynoo soo koobaysaa warda sagal axmed rooble. mahadsaned qalinle. dunida oo dhan waxa ay la tacaalaysaa isbeddelka cimilada oo saamaysay habnololeedka guud ee caalamka oo dhan. waxaa soo batay kuleel ka badan intii hore loo yaqaanay, qabow ka badan intii hore loo arki jiray, fatahaado soo noqnoqda, abaaro joogto noqday, roobabkii oo yaraaday, iyo dhir iyo xayawaan badan oo dabargo'ay ama qaarkood ay ku dhow yihiin inay dhammaadaan maadaama ay la qabsan waayeen cimilada isbeddelaysa ee dunida. isbeddeladan ayaa keeni kara yaraanshaha biyaha, keeni kara isbeddello waaweyn oo ku yimaada xaaladaha dhanka wax soo saarka, sababi karana korukaca dhibaatooyinka sida daadad, duufaano, hirar kulul iyo abaaro. marka ay roobabku yaraadaan, waxaa saamayn toosa ay ku yeelanaysaa beeraha, xoolaha iyo dadka. marka fataaduhu ay dhacaan, waxay baabi'inayaan kaydkii dadku ay haysteen hadday ahaan lahaayeen dhirta, cuntada, biyaha iyo midhaha geedaha ugu yaala. markii ay dhacday abaartii 2010 ilaa 2011, waxaa laga dooday waxyaabaha keenay ka digtoona la'aanta baahsan ee abaarta. sidaas darteed 2014 ayay hay-adaha kale ah FSNAU iyo UNOCHA oo kaashanaya hay-ado kale waxay sameeyeen hannaan loogu talagalay in lagaga digtoonaado masiibooyinka dabiiciga si saameyntooda ay dadka ay ku leedahay ay u yaraato. waxaana ka soo baxay qorshahaas laba hab oo kale ah: shaxda digniinta degdega ah iyo ka jawaabida degdega ah iyo shaxda isla xisaabtanka. shaxda digniinta degdega ah iyo ka jawaabida degdega ah ayaa ah hannaan si bilo ah loogula soconayo shan dhinac oo barshada muhiim u ah, kuwaasi oo kale ah cimilada, suuqa, caafimaadka, nafaqada iyo isu socodka dadka. waa hagaag. intaasi aynu ku dhaafno warbixintaasi ku saabsanayd muhiimadda ay leedahay u diyaargarowga xilliyada adag iyo wax ka sii ogaanshaha saamaynta ay ku leedahay masiibooyinka soo noqnoqda. dad badan ayaan aad u fahamsanayn muhiimadda ay leedahay sii saadaalinta xaaladaha soo wajahan iyo la socodka warbixinada la soo saaro. tusaale ahaan, beeraha waxaa saamayn ku yeesha ayaxa oo keena dhibaato. haddaba barnaamijka Nageey ayaa kulan xog isweydaarsiyah waxa uu isugu keenay xubno beeraleya, xoolo dhaqata iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland. ay ka wada hadleen isbeddelka cimilada iyo saamaynta ay yahay beeraha. waxay halkan ku wadaagayaan dood ku saabsan saamaynta ay leedahay masiibooyinka soo noqnoqda ee Soomaaliland ka dhaca, waxyaabaha laga baran karo masiibooyinkaasi amaba abaaraha soo noqnoqda, iyo sida ay beeraleydu u yarayn karaan saamaynta ay leedahay abaarta ama masiibooyinka kale. bal marka hore, Cumar Daahir Cumar oo ah agaasimaha wax soo saarka iyo sugista cuntada ee wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland, haynoo soo koobo muhiimadda ay leedahay kasii diyaargarowga masiibooyinka, kadibna beeraleyda ayaa su-aalo weydiin doonta. wasiiradda waxa weeye taagtiisa qof walba beertiisa waxaa loo baahnaa in beeraleydii la taabaro. sumaha
lagu dilo ma aha tababarbe u baahan tahay waxay u baahan tahay in la baro sida loo buufiyo waxay u baahan tahay in la baro garashada heerka koronkorada afar heer bay martaa heerkay maraysa waa inuu ninka beeraleydii garan karaa koronkoradan dilaacday ama ay xan u joogo heerku marayo heerkii qaangaarka ay isdhalayay ku tarmiye meesha ma heerkii aanu qaangaarka inuu duulayayba ma koronkora dabadeedna saasu inuu horta garan karo heerka ayax meesha jooga ee koronkorada ama ayax duulay inuu garan karo dabadeedna uu warbixinta wasaaradda beeraha soo siin karo heerka labada loogu gudbiyo waxa weeye in la tababaro oo la gaarsiiyo heer ay iyagu iska kontrooli karaan iska buufin karaan marka waxaas tababare u baahan aad baad mahadsan tahay cumar waxaan jecelay marka bal inaan dhegaysano gaar ka mid a beeraleyda somalilan oo iyagu marka bal su-aalayna soo weydiiya markaanu dhidiidno aanu ku gurno aanu u nimaadno subaxii iyagoo goglan dana wax nooga qabtaa ayaanu u baahannay inta yare cidku ka maqanyay wuu qurmaa tii hadduu ku dhaco wuu qurmaa hay-ada saasaan u baahanay wax weyn wax weyn ayaa naga haystoo dhibaato ah garowgii arabukhidii aad beertay tukihii shimbirtii waxlalaya waxala waxaa taabata xunbaa taabanaya marka wallahi aad bay dhibaato xoogli naga haysata in yaroo xabxaba baanu ka beeranaa intiina xawayaan baa naga cuna waxa naga cunay ayax waxa naga cuntay diir waxaa naga cunay wax yaryaroo kalo xasaasadaho ku kacayo caleenta ka marinaya intaasaanu anagu naftayada unbaanu dee u beeranaa dadka dhulka badan ma nihin waad degeysanaysay waxweyaan dhibaato ka haysta dhinaca cayaanka haya horta waxaa muhiimadda waxa weeye maxaa la yidhaha cayaan cayaan waxaa la yidhaahdaa wax wal oo beertaada dhibaato u keenaya wuxuu noqon karaa cayayaan waxay noqon kartaa shimbir waxay noqon kartaa jiir waxaasoo dhan afka qalaad bestis baa la isku yidhaha wixii beertaadan waxyeeli waxaa ka mid a harama waxalle wixii beertaadan wax soo saarkeeda taye iyo tira ahaanba waxyeelaya ayaa la yidhaahdaa dulinka beeraha haddaba sidee looga hortagaa horta marka ugu horreysa beeraley waxaa laga rabaa beeraley in qofku beerta afkiisa ka sheegto intuu siilka ku daadiya iska tagay lama doonaye ninku qofku beertiisa rag iyo dumarba waa inuu joogaa waa inuu maalin labadii maalmoodba maalin maraa waa inuu geedaha eegaa intaan sun la gaarin waxaa la doonayaa cayayaanku wuxuu kusoo gabadaa haramuhu kusoo gabadaa beertaadu waa inay harama ka nadiif tahay weliba gudaheedana waa inay nadiif ka tahay laba mitiroo isku weera na waa inaad haramaha ka nadiifisa aan dadka dib ugu yar noqon waxaanu ku beernaa sarac ka mida digirta garowga maxay tahay rabakhida maxay tahay xabuubta qajiga cambaha marka wixii waxaa ku degay dee cawayaan maxay tahay ayax saracaanu beernay waxaa nagaga dega ayax cawayaan baa naga cuna waxaanu u baahanay waxaan ku buufin lahayn aynu iskaga dili lahayn cawayaankaa cunaya beera maxaa hayde hadhuurkaan beera galleydan beera xabuubtaan beera qajigaan beera waxaan ku wuri geed weyn tunbaanan gaadhin intaasaan wadwadaa waxa weeyaan maxaa hayday dalagi markuu uu noo baxo uu madaxa la kaco waxa nagaga dhalanaya xayayaan cunaya dabeetana xayayaanka markuu beerta subaxa hore galo waxaanu aragnaa dalagii noo baxay uu saameeyey uu cunay markaa dabeetana had iyo goor wax yaroo dabiiciyo nako aanu iska samaysano qajiyo buuriyo wax yaroo laysku daray baanu ku buufbuufinaa oanu ku wadwadnaa marka waxaa laga yaababa dalagii noo soo baxayay xayayaankaa nagaga baxay inuu naga saameeyo qalabkii dee lagaga hortegaye dee buufimada lahayd iyo waxaanu sameynana dee lanaga caawin lahaa waanu baahannahay haddii aynu ku lifaaqno su-aal kale oo ah marka laga tago ayaxa oo haddii sheegtay in dhowr qaybood loo kala qaybinayo cayayaanka kale tusaale ahaan diirta oo kale iyada maxaa lagula dagaalami karaa aniga hore kuu sheego diirta iyo ayaxa toban noocood oo diiraa baa jira oo kala duwan laakiin waxaa ugu caansan fall armyworm iyo african armyworm oo ah kuwa sida ayaxa u tarma una badi sideedaba cayayaanada xaadka iskaga gudba beeraley lama dagaalatay dowladaa la dagaalamay iyo hay-adaa la dagaalama laakiin beeraleydu waxay aqu leedahay un oo in la baro dabadeedna ay wasaaradda beeraha soo wargelisaa laakiin mas-uuliyadda
cayayaanada baaxadda leh ee sida badan u tarma ee diiruhu ka mid yihiin waxa weeye diirta african armworm tansaaniya oo kale ka timaada markaas ay somaliland timaada marka maaha wax shicib iska celin karo laakiin dadku way soo wargelin karaan xilli hore oo aanay beertida dhibaatayn inay wasaaraddii beeraha soo wargeliyaan weeye wasaaradda beerahuna waa inay kooxii la dagaalamaysay oo xooggan oo aqoontooda u tababaran oo xilliga ku habboon sahmiya waa inay u diyaar garaysaa waay mahadsan yihiin cumar daahir cumar oo ah agaasimaha wax soo saarka iyo sugista cuntada ee wasaaradda beeraha jamhuuriyadda soomaaliland iyo beeraleydii ka qayb gashay su-aalaha weydiinaysay bal haatana aynu eegno riwaayadda barnaamijka toddobaadkan riwaayaddu waxay ka hadlaysaa sidii qoysaska ay u saamaysay abaartii hore iyo sida ay muhiim u tahay in loo diyaar garoobo inaanay sidii sannadkii hore oo kale aanay u dhicin riwaayaddu waxaa kale oo ay sharaxaysaa muhiimadda ay leedahay wax keesashada saacidiya samatalis oo dhex jooga beertooda ayaa waxaa magaalada ka imanaya wiilkooda samatar oo cilmiga beeraha soo bartay samatar waxa uu ku soo hagaagay dhulkii uu garanayay ee barwaaqada ahaa oo abaar looga qaxay bal haddaba aan dhegaysanno sheekada samatar iyo waalidkii dhex marta aabbiyahoo iska warrama maasha allah waa wiilkaygii samatar hooyo iska warran magaalada sidee lagu ahaa maanta inankaygii baa iyimi aabbo inankaygii ii warran deenaad noo soo sheegtay ahayd markaad imanayso aabbo waxaan is idhi haddaad u sii sheegtay imikay xoolo qali doonaane sidaad un ugu tag aabbo waa runtaa inay fafnama jiraane waa isaga sii diyaar garoobi lahayn laakiin oo dee kullibeen aad imanayso waxaan oran lahayn dee inankii baa idiin imanaya waan sii diyaarsan lahayn wixii aan kugu talagalnay horta aan idiin warramo tii magaalahayd waa lagu nabad qabay ee bal reeraha ka warrama idinku hooyo xaalkayagu wuu iska fiican yahay waa adigaasoo waadna aragtaa inaanu caafimaad qabno dhammaantayo maasha allah waa nimcay ilaahay aabo haa xaggaa horaan soo marayo dhulku waa cid labadee oo hooyo dhulka inaad ka warqabtaan moodayey abaartii kol horesoo dadku meesha kamay qaxin mar haddii iminka gugi curtay xilliyadan uun baa laga yaabaa inay soo noqdaan reerihii cidina kama hadhin reer xaaji cumar baa u dambeeyeyo iyaguna mudday sii maqlaayeen waa run waan arkaa in meesha lagu kala tegaye idinnama waxaad ku jiri doontaan inaad sii qaxdaan marna soo qaxdaan dee maxaa kaleen samayn karaa suuqadda rabbi maaha aabbo waa run aabbo oo waa qadar rabbi laakiin haddana qorsho la'aan ayaa jirta ilaahay nimcooyin ballaadhan buu idin siiyey laakiin idinkaa garan la waar bal wuxuu ku hadlayay eega ma qadar rabbi wax ka weyn baa jira ee bal horta inanka dhegayso hadalka ka wada sug aabbo ood arkaysaan iminka gugi bilaabmaye maxaa idiin diyaarsan maxaa qorshaha bal ii sheegaan idin dhegaystay awalba ma qorshaha jiray hooyo dadku way iska noolaayeen waxaan ku yidhi aabbo bal noo sheego qorshahaad sheegaysaa muxuu yahay waaba cilmigaan bartay waa cilmiga beeraha soo maa waar maxaa tidhi aabbo oo beeru miyaan ahayn kuwan ku tukastan oo dhex taagnaayn ka soo shaqaynay maasha allah hooyo aqoontu way kaa muuqataa samatalisow inankan aqoontiisa dhegayso konton sano ayaa taada lagu soo caanamaalaya bal inanku isagaa aqoontiisa casriga ah inoo wadee aan dhegaysanno aabbo waan ogahay inaad konton sano inoogu soo shaqaynaysay laakiin maxaad xal ugu laadihin abaarta soo noqnoqonaysa aabbo joog taa faraha la gelin ilaahay baa ku shaqanay waa run taasi waa awood eebbe laakiin ilaahay wuxuu inagu yidhi cuntadaada la soo bax biyaha roobka kaydso xilliyadaadagu diyaar garow dhirta yaa jar idinku yidhi oo biyaha roobka ee haydin dhaafan yaa idinku yidhi oo haddaad cunto iyo biyoba kaydsan weydahan noloshaad sugaysaan waa tee waa runtaa hooyo samatarow maalin fiican baan waxbarasho kuu diray aabbaha iyo walaalka axmed beertan naftiina way kaga baxday waxna kama soo saaraan hortay dhegaysta waxaan idiin sheegayaa waxaani horo may dhici jirin abaarna lama arki jirine sidaad u hadlaysaa aabbo wakhtigii hore roobku wuu badnaa guguna wuu dheeraa iminkase gugii wuu soo gaabtay sidaa daraaddeed waa in guga la sii gaashaanto oo xilliyada adag loo sii diyaar garoobo waa runtaa hooyo waa tala fiican bal kii axmedee walaalaha haydeen aan u yeelo bal horta isug salaamu calaykum hooyo aabo iska warrama oo samatar baa yimid war samatar waa waxay dee kadis baad nagu timidee inaad noo soo sheegtay ahayde war waa khayr walaal axmedey caruurtiina ka warran waar axmedow waad aragtaa ninkii samatar wuu yimid ha yimaadee war buu la yimid oo samatar abaartii laga wada qaxay ayuu innaga eeda naga saaraya caruuray xaalkaad ma taasuu la shirimid maantana war samatar oo anagu ma aafahooyinka dhacayaanu sabab u nahay
أقوان درد عادق يا أبها واسكود الشين واربل هرتا إنا كان دقيست أقوان تنوضو كان دقيست هويو وحي خلط بوش كصو بحي لكي سند كوحاني دي كويمد إنا نقوان تي أمبرتيني كفا إيديو أو سند كان أمبرتا إيدي اللبيرو وأمهات سيهاي سمتر وارن وناكسان أقوان تولغ شقيسيو حد سمتر وحو كفكيريا قرشيه او بيرتا كو هرومارين لها ديگان كانا كو يلالين لها هو يا سمتر قد ادي وان كو ديگا يمحاد كيلغا ماشا كدح قمان ايسا بيرتا ايان ايجي هويو وصوبح ايا محاد عبير ايسا اينا هويو عبير كا بيرتا الربينا نوغاد هويو محاد سلاد هاي بيرتا اينا وي كيقل دينيه هويو سو موغيد حد اينا بيرتا سفي عانو بيرانو اينا نسكو فلان كرنو وعنتا اينا قفلان اينا سو ساران كرنو إلا هاي إنا قمك هنا هذا يا باردا بتمادنا أينو كبد بادي كرنو ها وادي شيء جاي هوي بلي بالبلاري أو إيه فاهي وين إنه دلقيه كله دوام بيرانو بيه راب كنا كيسانو دير تهريره نحنا أي نانشرين وايو ملبا ماشي كده بدن تاي ويكر راب بدن تاي حاله هنا صوب حماية هوي يجا كورن محات لو هيسا حالها قدوه هويو وين إنه عارف كحولها أو كيدنو إنه قلنا خضار تغيير هاشين كأنه كيدو صميسنا فرت هويو واد قرش في عنتهاي أقوم تعدين كومات قصارين هويو أقوم تواتنا الربوة إنه نوقف فايديو أحمد أيان ككرواي لرتن وشرا يا نحوشة كشيديو هويو سيدي عن كوش يا جاي لرت والله شرا وبس سبب توجوين الربلا أنت كأنت حتى بوان ككرواي إنك يا أحمد لرت يوم بوشرا يا ومحوك فايدة يا درتان وشرايو ملعاك بضان باكا سوكشا هويو محاكا سوكالي قاد كان لغو اتحامي ايون بو تولدك اقا يبسدا حتى عدنا كوبشا هاوغا مشروبو وهياب عقل حموكو ايني ما چرتو قيد چر او قيد كالاو چر وحانو قاچه دا ايني انتو درتا چرو او قاد سوسيستو وحالو باهي اينا دادو قندو نقطو عادو شاكتو واند كدالين سكستو ايكو قودا قاديقان مايا أني كدالي مايو ما أنت واحد ميغا وقصور نغضيبا وإن إذا رفاد دم بدي بوارك هويو هويو إلها خيرها كسيه هرطا أني قو رفاد وان لما يستي وقورغا إنتا ليغا داركتو مركي أباري تمادو أنيغا عيار هرا أو أورطا رارك سارا ألا إذن كي هويو رفاد دم بارك ميسي بارتنا داركي سانا أنا لحظو حرانايا ما شاء الله هويو خير الله كسيه هويو سيدي بانو كايدين كرنا وحصو سار كبيرتا واي مهد سيهين تلياش روايدا دقيستي إن العلم وناكسن كورسطي يام فلينا هاد باورداي انتا اينا برنامجك كبحين نوصوكو بوحيابها عن كبران كرنو برنامجك واسداس محمدو برنامجك وحاين كبران كرنا اسبدل كعملادو وحو سامي ديگان كينا وحين تاسي اينا برسا انا ندير قرونو مستقبلك كيد كراشنك يبيها اولا دقالستا waxay naga saari karaan xaalado badan oo adag calafka xoolaha oo la keysada waxay wax weyn ka tari karaan ilaahay nagu ma keenay hadii masiibooyinku ay si degdeg ah inoogu yimaadaan la socoshada warbixinada bilaha ay xaaladaha cimilada iyo suuqyadu waxay wax weyn ka taraysaa wax soo saarkeena iyo iibka waxaan soo saareyno way mahadsantahay wardasagal axmed roble وهجاج ولو واحد جاي سنة سام برامش كنا جاي تطبعت كان مركنا سواشي تطبعت كان دقيستي سداد وعركتا حكت وبرامج كحبارسين يهاي فضلا عركت هذا النوع صدر أديك وفرين قرالا نوجو صدر يا نمبر كجابنا يا صدق حال صدق سعد فرين تنوجو صدرتو فضلا راعت المامهن تك هالكفرين ما هلوجو قرية تلفن كاجا قر علمي كتبنا راعي عركت هذا ونادر نمبر كاس صدق حال صدق ogow fariinta aad nambarka 363 u soo direysid wax lacag kama goosanayso taleefankaaga oo xitaa waxaad ka soo diri kartaa taleefan aan lacag ku jirin aragtidaaduna waa u muhiim barnaamijka mahadsan way mahadsan tahay wardasagal axmed roble dhageystayaal qaybta koowaad ee barnaamijka naga iyo todobaadkan waa naga intaas waad ku mahadsan tiin sida wanaagsan ee aad u dhageysateen waxa kale aan u mahad celinaynaa dadkii naga qayb qaatay barnaamijka barnaamijka nageeyay waxa soo wada jiray maalgeliya hay'adaha FAO UNICEF WFP iyo wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijkan
waxuu si gaara ula hadlayay bulshooyinka ku nool deegaanada Soomaaliland. San iyo todobaadka soo socda waa soo jeedintii anigu ah Maxamed Cabdi Qirinleh iyo wardasagal Axmed Roobleh oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.